السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشق ما بدن كلنت وانا سنكون سود هذا برنامج كان لايف ترانس في ابديت وان قصو قادنا شيكوين كان ما حنت سوق يروب كجران فلن داود هديه تي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كامرنا امركو واتكم بالله وانا دا ودي عشق ما بدن اغا سما عيارا كوخد باريس سان جيرمان مسؤول كلو مغ علينا ردا و هو شيغا دبعا مروشي بوجتينو كوخد انو سي جوغ دان سوق لان لا فسخينن بوجتينو هو كدل بدا كوخد ان اسك فسخو لكن جواب تلسي وحي نقط دبعا نادي كما تغيسد laba sano contract ay kugu harsan sida haatan dabcan agaasimay inaad laga soo xigtay macani kan 4 bilood ugu dambeeyay soo Paris Saint-Germain hoggaaminay sidoo kale tan waxay isqabtay maamulka kooxda sida dabcan laga soo xigtay jaraa'idka caanka lagu magacaabo la kuwiba balse haatan agaasimay inaad wuxuu leeyahay ma jirto wax khilaafaad ah ama dabcan xiriir xumaad ma jirto uu leenaga dhaxayaan iyo Pochettino macani ka Argentinaska wuxuu leeyahay shaqadiisa inuu wata kooxda laba sano contract uu kula jira tan waxay ku noqon doontaa Pochettino caqabad xoogan sababtoo macani kan wuxuu rajaynayaa in laga aqbali doono codsigiisa ku aadan kooxdan isaga tago soo u qabta kooxda Real Madrid ama dabcan kooxdiisa hore Paris oo macalin kan doonis gacantina ku dhigta marka warbaahinta Francisco xileen maamulka Paris Saint-Germain kama go'no macalinka inay fasaxaan oo wixii doonayaan gacantina ku heystaan Pochettino waxay og yahay hadii macalinkan uu ka tago inay ku adkaan doonto helista macalin kale marka agaasimay Leonardo wuxuu leeyahay Pochettino laba sano contract ayaa u dhiman kooxdan uu ku faraxsan yahay meelna uma socdo ka dhawaajiyay bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan kooxda Liverpool markaan waxa la sheegay waxay bilaabeen loolanka lagu jira ciyaaranka lagu magacaabo Jan Hagluwa qayb inay ka noqdaan sida haatan shabakada caanka ee kalshi markaata ee daabaceyso Liverpool waxay diyaar u tahay halkan inaysan u dhaafin kooxda Juventus oo u muuqata naadi kaliya gacanta ku dhigi karto ciyaaranka Turkish ka Rosenberg qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay 30 bisha Juun aan ugu soo foolay saadarta milan ma cilnayn waxayna xaqiijin halkan kooxda inuu ka tagay sidoo kale daawadayaasha qaba shabakada caanka ee Liverpool FC News ay daabaceysaa in kooxda club uu hoggaamiyo haatan wada xajood la bilaabay wakiilka halkan waxayna kala hadlaan si suurtagal ay ku tahay qaabka garoonka Anfield ku iimaan lahay ciyaaranka Turkish ka wuxuu doonayaa daawadayaasha qiimo badan in la siiyo mushaar fara badan hadda milan wuxuu ka qaataa tadabaad kasta 4,000 oo bond laakiin Liverpool waxay diyaar u tahay lacagtaasi ka badan inay siiyaan oo tadabaadku ka qaata 100,000 oo bond Liverpool waxay u arkaan halkan noo gali karo booska uu baney Jane Wijnaldum oo kooxdan isaga tagay kaas oo ku biiray naadiga Barcelona marka waxa la leeyahay daawadayaasha qiimaha badan kooxda club uu hoggaamiyo halkan ay haatan baad goob ugu jiraan sidee gacanta ugu dhigi lahayn sidoo kale shabakada Liverpool ee ka weheleda Liverpool halkan Jan Hagluwa kaliya kuma gaabsan doonto sababtoo ah kooxdan waxay u baahan tahay ciyaaran kale inay soo qaataan maadaama Jane Wijnaldum uu ka tagay sidoo kale tan waxa laga yaabaa ciyaartoyda ka mid yihiin Shakiri iyo Nabi Keita kooxda ay iska diraan marka arinkaas awgeed Liverpool waxay baad goob ugu jiraan Yuri Tielemans oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Leicester laakiin ciyaaranka Belgium-ka waxa dulta ku dhawaad 100 milyan oo bond saadarta kooxda club hadii ay raban gacanta ku soo dhigan Tielemans waa inay bixiyaan lacagaha farabadan ee ku doonays kooxda King Power Stadium ka dhisan sidoo kale tan ciyaarankan waxa la sheegay diyaar inuu ku biiritaan kooxda Liverpool xilli uu baad goob ugu jiray ka soo muuqashadii UEFA Champions League marka waxa la leeyahay club haatan wuxuu doonayaa halkan Jan Hagluwa iyo Yuri Tielemans qadka dhex Liverpool inuu soo kordhiyo maadaama kooxdan Shakiri Nabi Keita dabcan iska dirayaan horena uu kaga tagay Jane Wijnaldum dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada kala soo qaadan karno waxa qayb ka istaraatiijiga ama qorshaha fog ee kooxda Barcelona haatan wuxuu ku dhisan yahay ciyaartoy bilaash kuwa qiimo jaban inay soo qaataan laakiin ciyaartoy das waa inay noqdaan kuwa tayo wanaagsan maanta isniin maalin shaqo u tahay kooxda Barcelona mashquul xoogan ayaa ka jira naadigaana dabcan heshiis la gaartay ciyaartoy fara badan oo ugu horeeyay Sergio Kun Aguero oo isii bilaash kaga soo qaatay kooxda Man City qalinkana ku duugaa laba sano contract ah sidoo kale ninka uu magacaabo Garcia asigana wuxuu ka imaaday kooxda kubadda cagta Man City shan sano contract uu daafacan qalin ku duugay labadan ciyaartoy waxa la dabcan maanta galinka dambe ayaa la soo bandhigay doonaa dhinaca kale ciyaaranka lagu magacaabo Martin Braithwaite oo Barcelona weerar kaga ciyaara asigana waa iska fasaxaya sida haatan marka ay daabaceyso ciyaaryahanka xiga Barcelona iman doona waa Jane Wijnaldum oo isii bilaash kaga soo qaatay kooxda Liverpool ciyaaryahankan waxaa doortay macalin Koeman oo dabcan u baahan inuu ka faa'iido suuranimada uu leeyahay 30 jirkan sidoo kale Memphis Depay Barcelona si bilaash ku soo qaateen Hollandiskan asigana waxaa la rajaynayaa kaliya si rasmi shaacin loo qaado in dabcan garoon Camp Nou si bilaash ku imaaday wuxuuna ka soo tagay kooxda Olympic Lyon oo qandaraaskiisa dhamaaday dhinaca kale ciyaaranka Brazilianka Emerson labada sano ugu dambeeyay wuxuu ciyaaray kooxda Real Betis laakiin 100% milkiyadiisa waxaa iska leh Barcelona marka Barcelona soo cishteen sida Emerson xaqiijiyay kooxdan waxay bixiyeen 9 milyan oo euro marka Emerson wuxuu ku imaaday qiimo jaban daawadayaasha qiimaha badan qorshaha ugu dambeeyay Barcelona ee leedahay waxay tahay inay gacanta ku soo dhigaan daafac dhexootay wanaagsan waxayna baadi goob ugu jiraan Matias De Ligt oo dabcan u ciyaaro kooxda Juventus laakiin ciyaarankan waxaa dul taala 75 milyan ilaa 80 milyan oo euro taa dartay shabakada Marca waxay daabaceysaa Barcelona qaab kale Alexson doonaan maadaama lacagtaas aysan bixin karin waxay diyaar u yihiin Anton Griezmann iyo Marlon Pjanic inay Juventus ku wareejiyaan si ay De Ligt kaga helaan ama xitaa waxa macquul ah heshiiskan qayb inuu ka noqdo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele marka Barcelona waxa ka go'an daafac
difaacday wanaagsan gacantina ku soo dhigan waxayna doonayaan delight laakiin lacag ma haystaan balse waxay ka faa'iisan doonaan ciyaartooyda haystaan ayay doonayaan dabcan inay u adeegsadaan sida ciyaaranka kaga soo qaadan lahaa kooxda Juventus daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona waxay jiraan saddex ciyaartooy oo ay arag u sheegeen kooxdu inay ka tiri karaan sida haatan shabakada ee ay daawacay saddexdan ciyaartooy dhulka mar dhacayaan sababtoo ah dalabyo kala duwan ay soo galeen ninka lagu magacaabo Sergio Busquets inkastoo ay arag u yahay muddo dheer ciyaaraha ku soo jiray Barcelona waxay dhan waa bixi kartaa legend digan haatan waxa la sheegay dhankaasi Bundesliga Jarmalka iyo dalab ka helay kooxda FC Bayern Munich waxay diyaar u tahay laba sano contract ah si ay kaga faa'iideysato ciyaaranka lagu magacaabo Sergio Busquets oo ay ku heli karaan qiimo jaban maadaama Barcelona albaabka ay ka xirteen sidoo kale daawadayaasha qabada ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann asigana waxaa loo sheegay inuu baadi goob u galo kooxdii uu ku biiri lahaa haatan shabakada ayaa soo xalladay naadiga Paris Saint-Germain ayaa la soo xiriirtay ciyaarankan tiid wanaagsan waa ninka lagu magacaabo Griezmann sidoo kale English Premier League waxa uu gacan haatinaysa kooxda Liverpool marka waxaa la Griezmann asigana dhulka ma dhacayo oo Barcelona hadii uu ka soo dago ciyaarankan koox weyn ayuu ku biiri karaa xitaa Juventus ayaa qalqaale xoogan ugu jirto ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Jordi Alba asigana culays xoogan ayaa soo koray oo haatan waxaa lagu daray liiska ciyaartooda la fasaxay Alba waxaa la sheegay dabcan waxaa qalqaale xoogan ugu jirta kooxda Atletico Madrid ciyaarankan hore ugu ciyaar jiray kooxda Valencia sanado badan oo kooxda Barcelona u ciyaaray sidoo kale bandhigiisa ma liita laakiin Barcelona isbeddel xoogan sameeyay diyaar u yihiin ciyaartooda mushaarka faraha badan kooxda laga diro iyo soo kale kuwa daad hore u badatay marka Alba daawadayaasha qabada kooxda mushaar buuran oo ka qaata da'diisan hore u badatay labada sifo waxay keenaysaa marka in la iska fasaxo haatan Atletico Madrid ayaa damcan wada xaajood la bilaawday sidee gacanta ugu dhigan ninka lagu magacaabo Jordi Alba bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodobku aadan kooxda Arsenal naadigan waxay wajigaba xoogan kala kulmeen sidee gacanta ugu soo dhigi lahayn daafaca awoodda badan ee kooxda Bayer Leverkusen u ciyaaro ee lagu magacaabo Edmund Tabsoba ciyaarankan wuxuu u arkaa macna Arteta inuu bedeli karo David Luiz kaasoo kooxda isaga tagay balse agaasimaha farsamada kooxda Arsenal Edu markii uu la xiriiray kooxda Bayer Leverkusen waxay u sheegeen ciyaaranka lagu magacaabo Tabsoba inuu sanbaceen hadii kale ciyaaranka hadduu baxayo dabcan ee dultaala qiimo lacageed oo gaaray 6 milyan oo bon Arsenal marnoome aysan ugu talagalin Tabsoba inay ku soo qaataan lacag intaas la'eg saa darteed shabakada Express haatan waxay daabacaysaa Gunners waxaa qasab ku ah inay daafac kale suuqa Yurub ka baadi goban Tabsoba qandaraasku kula jira kooxda Leverkusen wuxuu ku egyahay June 2026 sidoo kale tan ciyaarankan tayada wanaagsan waa daafac 22 jir ah oo Bundesliga Jarmalka dhex muuqdo saa darteed kooxdan Jarmalka waxay dul dhigeen 6 milyan oo bon waana ku alagtay ciyaarankan Burkina Faso u dhashay in Arsenal lacag intaan la'eg ka bixiyaan maadaama qorshahooda aysan ku jirinbo daafac inay ka soo bixiyaan 6 milyan oo bon Tabsoba wuxuu ku jiraa waqti fiican daawadayaasha qiimaha badan waxa leeyahay kooxda Arsenal markii dib loo fiiriyo taariikh ahaan shanta ciyaartoy ugu dambeeyay lacagaha faraha badan ku soo iibsadeen dabcan waxa ugu horeeyay Nicolas Pepe oo ay soo qaateen xil ciyaareedkii 2019-2020 markaasna 72 milyan oo bon waxay kaga soo qaateen kooxda Lille Pierre Emerick Aubameyang ayaa ku xigay xil ciyaareedkii 2019-2018 kooxdan imaaday 15.8 milyan oo bon ku soo qaateen marka Tabsoba hadii Arsenal 6 milyan oo bon ka bixiyaan kaalinta labaad ayuu ka galayaa ciyaartoy uu qaaray taariikh ahaan kooxdan iibsadeen Alexander Lacazette saddexaad ku jira haatan oo xilciyareedkii 2019-2018 kooxdan imaaday 47.7 milyan oo bon ku imaaday Gunnerska Mas'ud Ozil kaalinta dabcan afaraad soo galayo oo xilciyareedkii 2013-2014 markii Arsenal iyo Madrid ka soo qaadanayeen ku soo iibsadeen 42.3 milyan oo bon ciyaaranka sanad haatan Arsenal ugu qaalisan waa Garner Shaka oo ay Borussia Mönchengladbach ka soo qaateen xilciyareedkii 2016-2017 markaasna waxay ku soo iibsadeen 40.5 milyan oo bon dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka maanta isniin dabcan uu kulkulul waxaa qayb ka ah shabakada caanka iska sports waxay daabacaysaa waa suurtagal waa macquul wayna soo dhawaatay xilligii Ronaldo uu dib ugu soo laaban lahaa garoonka Old Trafford iska sports wariyash kaga soo waramay magaalada Turin waxay leeyahay Juventus diyaar u tahay si kasta inay dabcan ula xaajooto naadiga Manchester United qaabkiisi CR7 ee dabcan kaga iibin lahayn Juve waxay wataan qorshe ku aadan CR7 iyo Paul Pogba in la isdhaafsado laakiin qorshahaas Manchester United ka soo horjeesatay oo United waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronaldo toos inay u soo qaataan oo ay Juventus ku wareejiyaan 20 milyan oo bon sidoo kale haatan shabakada Sky Sport waxay leedahay CR7 hadii uu ku soo laabtay garoonka Old Trafford mushaarka faraha badan 30 milyan oo euro haatan ka qaatay Juventus kama qaadan doono ee wuxuu diyaar u yahay 100% mushaaradka sanu ka tago maadaama Ronaldo uu doonay English Premier League inuu ku soo laabto sidoo kale garoonka Old Trafford waa yeesii ciyaarada ku dhameysto CR7 wuxuu isaga tagay kooxda kubadda cagta Manchester United xagaagii 2019 markaas oo dabcan in ka badan 80 milyan oo bon ku iibsiyeen kooxda Real Madrid waqtigaas wuxuu noqday ciyaaranka adduunka ugu qaalisan saa darteed haatan Sky Sport waxay leedahay waa suurtagal
sidoo kale waa waqti ugu haboon ee Ronaldo ku soo laaban karo garoonka Old Trafford waxaana macquul ah muddo 12 sano kadib in CR7 uu soo laabto sida haatan Sky Sport ee leh aragtidiina ka dhiibta marka Ronaldo ay macquul tahay inuu ku soo laabto garoonka Old Trafford daawadayaasha qiimaha badan akhbaarad kala soo qaadan kana arimaha suuq waxa qayb ka ah kooxda Chelsea waxa sheegan ciyaarahankooda lagu magacaabay Mason Mount inuu lama taabtaan yahay ilkan waxa la ogyahay daruufo kala duwan inuu soo maray xilligii Franka Lampard uu joogay wuxuu ahaa ciyaarahan lama taabtaan laakiin markuu imaaday Thomas Tuchel warbaahinta Ingiriiska intooda badan waxay sheegeen Mason Mount kursiga kaadkii uu gali doono oo Lampard garab uu ku ciyaarsan jiray maadaama akadeemiga kooxda Chelsea lagu soo barbaariyay laakiin sheekadaas waxay noqotay wax kama jiraan Mount wuxuu noqday ciyaarahan kooxda Chelsea ku tashato oo si joogto ah u ciyaaro Mason Mount haatan wuxuu kula guulaystay waafa Germans League kooxda Chelsea sida haatan shabakada Football London ay daabacayso Chelsea waxay sheegeen ciyaarahan waa lama taabtaan marnaba kooxda kama tagi doono mustaqbalka dheerna door weyn ay ku lahaan doonaa kooxda Chelsea Mason Mount wuxuu sheegay dabcan uu ku faraxsan yahay kooxda Chelsea tan iyo lix jirkiisa ay kooxdan la joogay haddana wuxuu ku tilmaamay adiga inaad tahay adduunka ugu wanaagsan ama best club in the world maadaama UEFA Champions League ay qaadeen sidoo kale tan macallin Thomas Tuchel maamulka kooxdan waxay leeyeen Mason Mount waa lama taabtaan mustaqbalka kooxda Chelsea asiga lagu dhisay dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kubada cagta aan soo qaadan karin ma transferka aan qosayn waxa qayb ka ah Copa America oo bilaabanaya 12 bisha Juun nagu soo foole dalka Argentina marti gelin lahayn gabi ahaanba haatan waxa la sheegay Argentina koobka marti gelin la sida ay shaaca ka qaadeen Conmebol xiriir kubada cagta ee Conmebol America sababtoo Argentina waxa dabcan aad iyo aad ugu bad saameynta COVID-19 haatan dalka Argentina waxay galeen bandow 27 kadib markii dowladda Argentina ay shaaca ka qaadeen maalin kasta celcelis ahaan 35,000 oo qof inuu ku dhaco COVID-19 ama coronavirus sidoo kale Argentina maalin kasta waxa ku dhintaan 500 qof ku dhawaasaa dartay markaa wadankan wuxuu galay xaalad degdeg ah Copa America gabi ahaanba waa la baajiyay mustaqbal Copa America shaka weyn ku jiro ayuu dabcan bilaabashay haatan ay ka harsantay wax ka yar 12 maalmood laakiin waxa la rajada fiican la qabo waxay tahay in dalka Mareykanka ay marti gelin doonaan ayadoo Mareykanka haatan codsi loo diray waxa jawaab laga soo gudanaa Mareykanka inay marti geliyaan Copa America oo sanadka hore baa qasaameynta COVID-19 awgeed laakiin hadda caqabad kale ku imaaday oo dalkii diyaar garow ugu jirno marti geliyo daruufo dabcan waxa qabsan COVID-19 ku hadhaaf Argentina kaga dilacay saa dartay Mareykanka codsiga loo diray ayaa la soo gudanaa hadii aqbalaan marti gelinta Copa America guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyin kugu dambeeya arrimaha transferka suuqa intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh